إيم كوقت سوقي عن مهينه واحد نقطة طعم من أي إكسدان لأن يرينا مستقبل إياد جوب كلابات وسم تنوي ذي أبيدا إن أي كتير قاطم يا تاور إسا ما يبريك أور إن أي كتير قاطم أي نقطة إيه إكسدان يقول بقاعد يكبير لها واحد نقطة سام مر أي دليرين كيشو أجب كي أيوب أنا يصير غريس كي كبيه يروح أيوب أنا يا أنا هاكل حياري waxay noqonaysaa meel future ay islaam galeereen wax ka badan ka taasteeda kooxad saafinayno way codsiyada soo gaaray hadda ee ashrikaha hay'adaha dawliga iyo filaha ee ganacsiga kala duwan waxa uu ka badanayaa taasteeda kooxad waxa uu tagaa taasteeda kooxad ka biirino hadii uu loo saaro waqti baa ala maanta rabaa dhamaato hadii ay ila waxaan igu balan qaadayna inuu tartankaas soo dhameystiran nooga baraamo brokin weyn ayna noqoto sidii kooxo mid ay ku hadlaan kooxo kala baxaan inagu qayb doona lagu guddo waa 4-4 ee insha Allah waxaanu ugu dhamaan doontaa si guulaha tiiraha yiraahdo hawsha aan wadnaa inka idin kale waxaan iga fujiinaya inaad nala barbar gashaan oo hawsha wax nagala qabataan maadaama tiim dhalinyaradii ay hawshaasi fulin yihiin ee ku ciyaari garoomada hadii aydan la garab siin oo noo socon mayso inaanu hawl qabno anagu keligii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hawlaha sports ku istaba socon doonaan maalinba maalin ka dambaysana waxaan rajaynaynaa in aynu wax soo biirsano oo inagu wax naga dhigto يا تيجي هو الإنسان حق السنتر كان نو يونيو